halkan oo kale balan soo daayay iskuulka naga soo daayay oo kale intaan laba ilaa labaatan arday ilaa afartan arday halkan isugu imaana ayaa ku dabaalna marka halkan oo kale ma meel diin ahaan la jirta meelna way deerta meelna gaabata waxaa soo dhar waa saxaabtay asxaabta barba kala maqan meeshu warsa derbiyada uu leeyahay halkan iminka waxaa soo rogmaday daadki daadku mar u qaba marna u baabiya marka meeshu waa saaso meelna way deerta meelna way balaanata soo gale saxaabtay saxaabtay